horaan waxtar lagu farxiyo xisbigan kuuluga hele halkaa ka sii waday wuxuu codka siiyo injiya kulmiyo u kaca injiya kulmiyo u kaca sharaf bay tahay dhammaan taageerayaasha xisbiga kulmiye ee daafaha adduunka ku wada nool iyo kuwa shirka ku sugan ba inaan halkan uga gudbiyo hambalyo shirweynihii xisbiga kulmiye ee afraad ee ka qabsoomaya magaalada Hargeysa waxaa dad badan runtii markay halkan hambalyeynaya isweydiin karaan muxuu Saleebaan u tagi waayay waxaad garan kartaan shaqada qaranku inay markasta tahay waxa ugu mudan ee ummaddu loo baahan yahay in laga shaqeeyo sida daraadeed hawlo aan ka soo bixi kari waayay oo mudnaanteeda aan is-iri xisbiga kulmiye raggii iyo dadkii iyo haweenkii iyo ummadii reer Soomaaliland intoodii kala jooga aan is-iri halkan waxa looga baahnaan karayaa runtii in hawshan laga sii wado oo ay ugu badan yihiin hawlaha nabadgelyada iyo siyaasadda guud ee maamul fidinta Soomaaliland ayaan isleeyahay runtii ayaan halkan ka haynaa waanu ku faraxsanahay in aanu halkan hawsha ka qabanno waa la isqoranayaa cidba meel bay shaqada ka haysaa waxaan halkan mar labaad iyo mar saddexaad ba uga hambalyeynayaa dhammaan taageerayaasha xisbiga kulmiye ee ku kala nool daafaha dunida iyo kuwa ku nool gudaha dalka iyo kuwa noqon doonaba waan isleeyahay dad badan baa maskaxdooda bedeli doona oo taageeri doona xisbiga kulmiye markii ay arkeen waxa uu qabtay muddadii uu xilka hayay ee hogaaminta mudane Muuse Biixi Cabdi uu hayay sharaf iyo karaama inoo tahay inaynu noqono dal dimuqraadiyada oo ku niyaayirooda in cid waliba ay soo marto habka dimuqraadiga ah ee habka kaliya ee ummadii ay qoriga isugu dhiibi karto aan cunfiga lahayn ceebta lahayn maaga lahayn oo habka aan isleenahay uu sii waari doonaa horena wuu u jiray una jiri doonaa aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa dhammaan hoggaanka xisbiga kulmiye madaxweynuhu hogaaminayo iyo dadka kale noocay doonaanba ha noqdeen ergeyada maanta ku sugan shirka iyagana ammaan iyo hambalyo ayaan halkan uga soo jeedinayaa annaguna hawl qaran baanu halkan ku haynaa ilaahay waxaanu ka rajaynaynaa in ilaahay idinkana idiin fududeeyo annagana noo fududeeyo